waxaan daawaday meel waliba joogtaan kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee hiraan qodobada aniga dhahayna waxa kamid ah ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay in horagaf ugu geysta Allah uu naxariisay Sheikh Cismaan Xidig taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliya oo booqday guriga Allah uu naxariisay Sheikh Cismaan Xidig madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo gaaray degmada Afmado ee gobolka Jubbada Hoose xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hindiya oo u gafay dawladda federaalka ee Soomaaliya dibadana waxaan idin kugu hayaa tirada dadka ku dhintay dhulka Itoobiya oo kororay qodobadaasi qodobo kale ayaan idin hayaa ee ku soo dhawaada iyagoo intaas ka faahfaahsan Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo aynu ku bilowna taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibrahim Sheikh Muhiyiddin Cadu ayaa waxa uu booqday guriga Allah uu naxariistay Sheikh Cismaan Xidig oo toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya عبد غاني عبد الله عبد عصب لا يا وربحين تور كان يسوق كوبية تليها عيدا كحوق دلك صوماليات سريجاس إبراهيم شيخ محدين أيام ما أنت تعسي وقلت جاي إيه الذي يحرتي الله أو نحر يستم مرحوم الشيخ عثمان حدق تليها يعني إيه الذي قرأ بدي ومدى صوماليات بو وقلت تعسي جريد وقلت مدى الله أو نحر يسته الشيخ عثمان حدق وحاونا كل إرادة الشيخ يسوق لا تحترك ولها بالشدة إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وحن ما انتهى كان وقائمة تعسيدي شيخ إني ويناي شيخ عثمان شيخ عمر شيخ داود وقيري ديسي إلهي وقت قيسة كاردقية نحلقان شيخي أو نقنهي waxa uu diinta islaamka iyo matqana iyo kasoo qabtay iyo matqana taariikhda uu ku leeyahay umada Soomaaliyeed iyo fidinta diinta islaamka waxaan leenahay ilaahay naxariisti janna hasiyo ilaahay samir iyo iimaan inta uu ka dhintay oo uu ka tagay oo qoys la qaraabo leh walaal leh ehel iyo umada Soomaaliyeed ba ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo annagana dhamaanteen ilaahay gadaashiisa nama fidnaayo booski iyo meeshi iyo xirti uu ka tagana waxaan leenahay ilaahay kuwa khayr qaba ama mid khayr qaba oo bedelkiisii noo gala iyo kuwa ka badanba ilaahay ha nasiiyo ciidanka dawladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay in dhowaan u gafay allah uu naxariistay Sheikh Cismaan Xidig zahra gabra iyo soo koobaysa waxa magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu xiray Ibrahim Ciyow oo maalmo ka hor sheegay hadal ka dhanaa cutubyo uu qoray caalimka weyn Sheikh Cismaan Xidig Ibrahim Ciyow ayaa lagu qabtay hotel u dhow masjidka Salaamo oo dhaca degmooyinka Hodan iyo Holwadaag dhowaan ayay ahayd markii Ibrahim Ciyow uu gafay Sheikh Cismaan Xidig oo caalim Soomaaliyeed oo cimrigiisa geliyay fidinta diinta Islaamka arintani ayaa lagu amaanay ciidamada booliska Soomaaliya maadaama ay soo qabteen ninkani u gafay shiiqa geeriyood isbuucii la soo dhaafay ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa ay ku raad joogeen soo qabashada Ibrahim Ciyow madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa waxa uu gaaray degmada Afmado ee gobolka Jubbada Hoose sida warbixinta warkani uu ku soo koobay wariyahayaga
سلمان عبد الرشيد. مدحوينه مامولك جوبلان مدن احمد محمد اسلام احمد مدوى ايامات قاره دغمده افمدو اي قبلك جوبده هوسه xilin dhawaan wadada xariirisa magaalooyinka Kismaayo Afmadow laga saaray kooxda Al-Shabaab boqolaal shacab ayaa madaxweynaha ku soo dhaweeyay bartamaha magaaladaani. Madaxweynaha ayaa u tagay degmada Afmadow dardargelinta howlgallada ciidanka xoogga dalka ee kuwa Jubbaland kuwaas oo guul wax ku ool ah ka gaaray maalmihii la soo dhaafay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hindiya oo u gafay dowladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hindiya ayaa tusaale xun u soo qaatay Soomaaliya xilli uu galbeedka horjoodinayay golaha baarlamaanka dalkaasi. Xildhibaanka ayaa sheegay in muwaadiniinta Hindiya ay canshuurta bixiyaan sida kuwa Ingiriiska oo kale ayna helaan adeeg liito oo la mid ah midka Soomaaliya laga helaa. Muwaadiniinta Hindiya sida kuwa Ingiriiska ayaa canshuurta bixiyaan, haddana waxay helaan adeeg la mid ah kan dalka ku nool Soomaaliya ay helaan, ayuu yiri xildhibaanka oo si weyn u dhaleelsan adeega ay bixisa dowladda Hindiya. Xildhibaankan oo si weyn u dhaliilsan xadka canshuurta laga qaadayo dadka ku nool Hindiya ayaa tusaale fool xun u soo qaatay Soomaaliya oo dhugu tirinaya wadamada ay madaxdooda ka shaqeystaan aysan u shaqeynin bulshada. Soomaaliya oo in ka badan 30 sano ku jirtay fowdo, nidaam la'aan, colaado isbiirsaday adduun ku noqotay tusaale xun, iyadoo horey sidoo kale madaxda kala duwan ay tusaale xun u soo qaadan jireen dalkeena. Taram oo ah madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka ayaa tusaale xun u soo qaatay Soomaaliya oo horay ugu tilmaamay wadamada ugu halista badan caalamka, isla markaasna ah gunta argagixisada, halka Museveni oo ah madaxweynihii hore ee Uganda ay isla markaana madaxda cadaysatay inay Soomaaliya u soo qaataan tusaalayaasha xunxun oo liita falalka aan garowshiya lahayn ayaa sharaf dhac ku ah dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed, ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed, ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees, airtime xidig 200 gees, reseller xidig 300 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo. Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee hiraanweyn ayaa daawateen dibaddana waxaanada kugu haya. Tirada dadkii ku geeriyooday dhulgii ka dhacay dalka Ethiopia ayaa gaaray in ka badan 229 qof, sida ay ku warrameen kooxa gurmadka degdeg ah ee dalka Ethiopia. Dadkani ayaa ku dhintay koonfurta gobolka Kolba ee maam waa markaasi dalka Ethiopia. Dadkani ayaa waxaa halkaasi ka dhacay roob aad u xoogan kaasi oo sababay dhul go'a, halka guryaha iyo sidoo kale dadkani ay ka hoos mareen dhoobada biyaha roobka ee soo rogmaday. Ciidamada iyo sidoo kale askarta deegaanka ayaa ka mid ahaa dadka ku geeriyootay, iyada oo dhaawac uu gaaray 500 qof, isla markaana la filayo tirada geeridu inay intaasi ka sii badan karto. Dowladda federaalka ee Ethiopia waxay bilowday gurmad ay u fidinaysaa dadkan, iyada oo halkaasi geysay diyaaradaha helicopter-ka iyo sidoo kale kuwa gurmadka degdega ah. Ethiopia ayaa haatan waxaa ka da'ayay qaybo ka mid ah roobab aad u culus, kuwaasi oo dadka qaar ay markaasi dhibaato gaarsiinaya. Dadka qaar ayaa waxaa la isugu geeyay goobo kale oo ka baxsan, halka ay daadad ka soo rogmanayaan si ay kaga badbaadaan dhulka labaad. Dhulgo labaad goobta uu ka dhacay ayaa waxaa ku ururay dadkan oo isla markaana qaarkood ay ku dhinteen halkaasi. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee hiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe nabadgelyo.